26-ka Juun. Daraartii u horreysay ee waa u baryo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, gaar ahaana muwaadiniintii gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u horay xornimada, qaranimada iyo midnimada dalkeenna ayaa u bax dhigay taalada daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho. Lixdan sano kadib, Soomaaliya waxa ay diraysaa fariin ku aadan dib u soo noqoshada awooddeeda dowladnimo iyo heerka itaal ee maaraynta mashaariicaha hortabinta u leh hanaqaadka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana daah furay tiro mashaariic horumarineed ah oo dowladdu dib ugu dhistay goobaha danta guud. Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee madaxweynuhu xarig jaray. Dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameeyey dhismayaasha wasaaradda, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo ay ku howlgutaan adeegayaasha qaran ee halkan ummadda uga soo tabiya macluumaadka taabanaya noloshooda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee dib u dhiska lagu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadduna maanta xarigga ka jaray. Socdaalka xarig jarka xarumaha dowladdu dib u dhiska ku sameysay, madaxweynuhu maanta waxa uu ku soo afmeeray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theater. Halkani waa golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theater. Muuqaal ka duwankii ay lahayd sannado ka hor ayay halkani leedahay. Maantayna waa mid ka mid a goobaha ugu quruxda badan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo goobaha lagu dhisay barnaamijka guuleystay ee Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan oo goobtan lagu dhisay waxaa fuliyey shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta xarigga si rasmi ah uga jaray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo masraxa qaranka kaga qayb galay munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada Isxilqaan iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dib u dhiska dalka. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheennaan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahaan inay hormuud ama horseys ka noqon karaan qof walba oo Soomaaliya, khaasatan dhalinyaradana ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshan Isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha rayid oo waqtigooda geliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay muujiyaan midnimo si ay ugu guuleystaan dib u dhiska dalkooda iyo dowladnimadooda. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysanaa, dad waa haysanaa, kheyraad waa haysanaa, laakiin waa inaan istaagno, waa inaan istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado, ummad midaysan waxaysan qaban karin maaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa loo qabsoomay? Eebsanaanshuhu waa burburis in wax la burburiyo iyo in wax la halleeyo. Ummadda markay isu timaado ay midowdo, caqliguna waa midoobi. Dadka fiican ayaa soo baxaya, laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun ayaa soo baxaya. Xarig jarka tiyaatarka kadib, maxay waaye joogii halkan ka bilaabay hibadooda faneed uga dhigan tahay in muddo kadib tiyaatarkii qaranka xariga laga jaro? Waa tan maama Nakruma oo iyada oo 14 jira halkan ka bilowday hibadeeda faneed. Waxaan dareemayaa wax weyn inaan ooyo unbaayaan ku sigtay maanta, inaan ooyo baan ku sigtay. Maxaa jira meeshii aan ku soo caqlistay oo maantana sidaan ah? Maalintii hore oon arkayna oon imid oo dalka aan imidna sidaan ugaa ahayd. Yacni waa wax lagu qiiroodaa, waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo leh caqli ama xasuus dal uu ku qurux badnaaday oo yacni ku qiiroon karo waxa laga gaaray maantayto meeshaan quruxdeeda iyo siday ahayd.
شعيب محمد ورباهنتا قرنكا مقدشو.